بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta ay taariikhdu tahay Europe calendar 13 December waxaan halkan u imaanay inaan cadeyno oo press conference u qabanno dhibaatadii ka socotay gobolka Daawa gaar ahaan degmada Mooyaale iyo Hudad dhibaatadaas oo muddo dheer soo jiitantay muddo 16 bilood ah waxaa jirtay dagaal ka dhaxeeya shacabka Soomaalida ee ku nool gobolka Daawa iyo qowmiyadda Oromada maamulka deegaanka dawladda Oromada oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa dhibaatadii ay ummadda gaarsiin aan doonaynay inaan cadeyno saxaafadaha adduunka dhibaatadaasi waxay socotay muddo 16 bilood ah dhibaatadaas muddo 16 bilood socotay waxa beys u ah dhul ballaarsi faquuqid qowmiyadeed waxa muddadaas gudaheedii maaragtay ka dhacay in ummadda la saaro cunaqabateen jidadka in la xiro ganacsiga in la xiro biyaha muddo 16 bilood ayaa ummadda ku nool gobolka Daawa gaar ahaan degmada Mooyaale iyo Hudad ay ka xiran yihiin biyaha baadka raashinka iyo jidkaba ay ka xiran yihiin marka intaas la xiray waxa lagu bilaabay dagaalkaas oo ay ka qayb qaadanayeen maamulada kala duwan heerarkiisa kala duwan ee qowmiyadda Oromada maamulada heer degmo heer gobol heer qabale gobollo kala duwan ee aanu jiraanka nahay ayaa maamulkoodii iyo ciidamadoodii arba batana la yiraahdo liu police la yiraahdo maleeshiyada sida gaarka loo tababaray ayaa ku hayay dagaal joogto ah qowmiyadda Soomaalida ee degan ama shacabka Soomaalida ee degan gobolka Daawa degmada Mooyaale iyo degmada Hudad dhibaatadaas oo kaliftay naf iyo maal iyo barakac aad u ballaaran oo ilaa hadda ay ka barakaceen ilaa 32 qabale ay barakaceen nafaf badan ay ku dhinteen kumaankun qof ay ku dhinteen kumaankun qof ay ku dhaawacmeen iyadoo dhaawaca dhinaca Soomaalida runtii meel lagu daaweeyo aan jirin isbitaal referral ama isbitaal weyn oo lagu daaweeyo aan jirin meel lagu cararaan jirin dhibaatadaas oo isbitaalka weyn ee Mooyaale ku yaala qowmiyadda Oromada ay gacanta ku hayso biyaha maaragtay ay gooyeen maadaama maamulkii dhinacii waagii hore ama waqtiyadii hore ay gacanta ku hayeen ay gooyeen ummadda oo runtii la dagaalami karin dawladda shacabkaasi shacab 16 bilood shacab ma dagaalami karo waxa shuruud laga dhigay in la baabiyo ummadda Soomaalida ee degan degmada Mooyaale calanka kilka shanaad in laga dejiyo ayay shuruud ka dhigteen nabadda waxay shuruud ka dhigteen zone Daawa la yiraahdo in la baabiyo ayay shuruud ka dhigteen base bay ka dhigteen sidaad ogtihiin ba bil ka hor labada madaxweyne ee labada kiliil ayaa wada hadal nabad doon ah ayay isugu yimaadeen waxay abaabuleen in ergo loo diro goobtaas degmada Mooyaale zone Boran iyo zone Daawa runtii labada madaxweyne waxay ku heshiyeen in ergo loo diro nabadda iyo maaragtay shacabka labada shacab la isku keeno ayay abaabuleen marka abaabulkaas waxa loo diray hogaamada nabadgelyada labada kiliil komishineerada booliska ee labada kiliil gudoomiyaasha gobolada labada kiliil ayaa maaragtay goobtaas tagay goobtaasi markii la tagay shacabkii markii labada dhinacba dhinaca Soomaalida waxay la hadleen Soomaalida dhinaca Oromada waxay la hadleen Oromada marka labadii dhinaca Soomaalidu waxay qaateen oo waa qowmiyadda Soomaalida ee Mooyaale ku nool nabadii in la qaato in xabadii la joojiyo way qaateen sidii mas'uuliyiintii heer deegaan ka socotay ku soo jeedisay shacabkeenu way qaateen dhanka kale ee Oromada may qaadanin way diideen waxay shuruud ka dhigteen marka koowaad in calanka kililka shanaad laga dejiyo degmada Mooyaale
shuruud bay ka dhigteen in la baabiyo magaca gobolka la yiraahdo daawa shuruud bay ka dhigteen maslaxa iyo nabad qaadashadeenu taas ay ku xiran tahay mid ay ku adkaysteen bay ahayd markii ergooyinkii ka soo noqdeen muddo toddobaad gudaheeda haddana 25 oday dhinaca Soomaaliya 25 oday dhinaca Oromada ayaa waxa la isku yeeray Addis Ababa shir toddobaad aan soo dhaafnay isniinta aan soo dhaafnay waxaan ku jirnay shir nabadgelyo ah ee labada kilil Addis Ababa hotelka Sheraton lagu qabtay ayaan ku wada jirnay dhammaanteen inta meesha fadhida shirkaas oo labada madaxweyne ku xigeen iyo salaam ministerka federaalka ay hogaaminayso ayaa halka lagu qabtay shirkaas naftiisi waxa laga wada hadlay in nabadda la qaato labada shacab la isku soo dhaweeyo oo nin walba wixii dhibaato la soo dhaafay hadda ka bacdi xabad joojin la sameeyo wixii Malaysia jira la kala durjiyo go'aana ayaa maaragtay labada deegaan iyo salaam ministerka ay soo jeediyeen dhinaca Soomaalida maadaama madaxweyne ku xigeenkii kililka shanaad uu soo jeediyay khudbad dheer oo nabadgelyo ah in nabadda la qaato dhinaca Oromadana madaxweyne ku xigeenkoodii ay soo jeedisay gabadhu dhinaca Soomaalida waan qaadanay nabadii la soo jeediyay mooyaalana way ku qaateen odayaasheenii Addis Ababana way ku qaateen nabadii way qaateen marnaba nabadii maanu diidin waayo ummadeenu waa ummad cunaqaateentu ay saaran tahay ayna saareen maamulka qowmiyada Oromadu cunaqabateentaas jid xiranka dhibaatada raashinka dhibaatada daawooyinka la dhacay waxa la dhacay 16 bilood gudaheed ilaa 87 gaari oo raashin oo u socday gobolka daawa ayaa lagu dhacay yaabalo waxa la dhacay ilaa 3 gaari oo daawa ah oo gobolka loo diray ayaa lagu dhacay yaabalo waxa la dhacay electric la gelinayo degmada Huudat oo nageele ka baxay oo federaalka laga soo diray ayaa lagu dhacay nageele malka guba meel la yiraahdo oo magaalada nalka la gelinayo oo federaalka socday marka cunaqabateen gaar ah maadaama ay ummadda saaran tahay oo dhibaatadaasi ay saaran tahay ummadeenu wax ka baxay iyo wax soo galay ee dhanka Itoobiya aan jirin oo marka deegaanka aan u soo baxayno aan soo marayno Nairobi odayaasha nala fadhiya hadda waxay soo mareen Nairobi oo Moyale iyo Nairobi 800 kilomitir baa u dhaxaysa Nairobi bay ka soo wareegteen waxay yimaadeen Addis Ababa shirkaas aan ku galay Sheraton odayaasheena waxay soo mareen Moyale ka yimid Nairobi bay ka soo wareegteen jidka Itoobiya uu naga xiran yahay maadaama jidkana laga xiray shacabkana xabad lagu cadaadinayay cunaqabateen xagga noloshana la saaray waxaan loogu talagalay inaan gacan dhiibano annaguna inta gabar naga nooshahay midaan gacan dhiibanayno marnaba ma noqonin sida darteed waxa taagan dagaalkii daraad 6 saac bilowday ilaa saake ayay socota xabadu ilaa saake dagaalkii shalay waxa ku dhintay ilaa 20 qof ilaa 65 ruux dhaawacay maalinta ka dambaysa dhibaato inta ka sii daran ayaa sii socotay waxaan baaqa u direynaa hay'adaha samafalka ee caalamka inay gargaar degdeg ah iyo gurmad gobolka daawa inay gaarsiiyaan waayo hay'adda gargaarka bixisa ee RRCda Itoobiya raashinka waxa naloo marinaya jidka laamiga ee isku xiran Moyale iyo Addis Ababa wuu xiran yahay waxa xirtay maamulka qowmiyada Oromada ayaa xiratay cunaqabateentana ayadaa saartay shacab jid ma xiri karo waad ogtiin shacab waa la maamula shacabkeeni waad aragtaan waxay u hoggaansan yihiin nabadda waxay diyaar u yihiin nabadda waxay labada gacmood ku soo dhaweeyeen erga kasta loo diro oo nabadda ayay qaateen waxa la diiday ama diidan nabadda dadka wada dhul ballaarsiga in ummadda la baabiyo la gumaado oo dhulkana lala wareego xoog lagu wareego ayaa dhibaatada ugu weyn haddana haysata inay gaaraan hay'adaha samafalka inay gaaraan Amnesty International baan codsanaynaa human right ayaan codsanaynaa inay ummadaas gaaraan oo eegaan dhibaatadii ummadaas haysay ee displaceka ahaa
maaragtay baaba'aha ummad 16 bilood wax baada aan gaarin gargaar meel lagu gaarsiyo aan jirin oo haddana xabadi ku socoto oo ku wadaan maamulka quwadda hadda haysta xukuma deegaanka ama guud ahaan Itoobiya maanta maamulkeeda haysta inay ummadda Soomaaliyeed gumaadayaan inay ummadda Soomaaliyeed cunaqabataynayaan inay dalbalaarsi Soomaali ku wadaan min tulli guuleed ilaa mooyaale dagaalka ka socda inay mid gardarraa oo dhul Soomaali ay degan tahay oo dhan xoog lagu qaato maadaama xukun Itoobiya maanta ay qabsadeen darteed ayagoo isbidaya awood maamuleed iyo awood majority oo ay ku haystaan Itoobiya ay ayagoo isbidaya inay ummadda Soomaaliyeed gumaad ku wadaan maanta waxay gumaad ku wadaan tulli guuleed waxay gumaad ku wadaan ummadda shacabka Soomaalida dhexdigan Baabile waxay gumaad ku wadaan Diridhaba waxay gumaad ku wadaan gobolka Daawa Dheeka waxay gumaad ku wadaan Mooyaale waxay gumaad ku wadaan Hudad waxaan baaqa adduunka caalamka meel kasta la joogo hay'adaha samafalka human rights Amnesty International inay Itoobiya ay soo eegaan maamulka Oromada dhibaatada ay ummaddu ku hayso inay ka joojiso si aan shuruud lahayn jidadka ay xireen inay furaan sidaad ogtihiinba Baabile gaari SM ay ku qoran tahay ma gaari karo wajaalana way ka soo adeeganayaan ayagu basaskoodii iyo adeegoodii marka inaanu ummad nabad jecelnahay deegaankeenu inuu nabad jecel yahay deegaankeenu inuu nabad yahay sidaas ayaan ku cadeynaynaa marka sida darteed laga bilaabo saacadan waxaan caalamka ka codsanaynaa Human Rights Watch inay soo eegaan ummadaas inay goobaha ay dhibaatadu ka socoto soo eegaan inay gargaar la soo gaaraan UNDP WFP hay'ad kasto samafala inay ummadaas gargaar gaarsiiso ayaan codsanaynaa walaalayaal waxaan kaga baxayaa odayaal bay iga dambeeya dhibaatadu wax aan af ku sheegi karna maaha shacabka displaceku barar way barareen dhimasho gaajo ayaa lagu dhiman haya biyo la'aan bay u dhiman hayaan nafaqa darro ay ku dhiman hayaan iskool ma jiro 16 bilood iskool ma jiro kulliyadaha la gubay iskuulada la gubay isbitaalada la gubay isbitaalada ayaa la gubay wax jira malaha waxa dagaalka ka qayb qaadanaya ciidamada Maleeshiyada liu booliskooda arba batanogooda oo maamulkoodii ay soo hubeeyaan sida darteed waxaan kaga baxayaa in gargaar degdega in soo gaarsiyaan in gargaar degdega hay'adaha samafalku soo gaarsiyaan dawladda deegaanka Soomaalida ay gargaar degdega ummadaas humanitarianka raashinka biyaha daawada in la gaarsiyo ayaan kaga baxayaa wama tashaa'una illa in yasha Allahu rabbul alamin